Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran waxa sharaf weyn inaan ma ku soo laabano caasimada ee Puntland ee Garoowe anagoo muddo usbuuc iyo xamarna 8 bari u jirnay xamar shirkii madasha qaranka ama National Security Council ka shirkii difaaca qaranka oo ay soo yimaadeen madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee loogana hadlayo arrimo muhiim u ah xasilinta iyo xoreynta iyo dib u habaynta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee iyada ka soo bixeen go'aamadii aad bishii 10-keedan oo maray ahayd aad ogeydeen oo laga soo saaray iyo waxyaabo kale oo wadanka masiirkiisa muhiim u ah oo ay ka mid ahayd qaybsiga khayraadka dalka iyo inoo ku saxiixin heshiiska meel gaar ah ee kalluumeysiga dalka sidii qaraadkiisa looga faa'iideysan lahaa oo runtii muhiim u ah geedi socodka horumarka dalka shirkaasina guul ay ku soo dhamaaday sida aad la wada socotaan waa ku faraxsanahay inaan ku soo laabto dalkii oo nabada oo xasiloon oo wax dhiba aysan ka jirin waan bogaadinayaa boosaaso dowladda iyo shacabka sida ay ugu gurmadeen doontii caariday iyo wanaaga ay ku dhawday inay ku dhamaato insha Allah dastuurka Puntland ayaa faraya dalka in la difaaco dadka shacabkaana anigu shacabka warkiisa kuma shaqeyno dowladdu kuma shaqeyso waa maasantii Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran